halkani waa warqaba TV qodobadaad ku daawan doontaan warka iyagana waxa kamida taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka General Biixi waxa uu la kulmayaa culays kaga imaanaya dhanka wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya amar degdeg ah ayaana la dul dhigay oo ah inuu soo gaaro magaalada Muqdisho isagoo soo firaaqaynaya goobihii howlgallada uu ka waday ee gobolka Hiiraan culaysyada la saarayo iyo waxay isku afgaran waayeen isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ayaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka badroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu si toosa shaaca uga qaaday in ay danaynayaan inay meesha ka saaraan heshiisyadii badroolka ee ay gashay dowladdii uu hoggaaminayay madaxweyne Farmaajo arrinkan ayaana culays weyn ku noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo fursad la siinaya dowladda Kenya si ay ula falgasho waddamo awood ku leh geeska Afrika culaysyada dowladda kaga imaan kara iyo danta uu ka leeyahay wasiirka badroolka oo siyaasad ahaan u dhow madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa shirarka foolka foolka ah ee dhexmaraya madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo hadda waxay u muuqdaan in la isku afgaran la'yahay qodobada ay miiska soo saareen mas-uuliyiinta Puntland kulamada ayaana u muuqda in natiijo la'aan lagu kala kici doono haddii saacadaha soo socda wax isbedela uusan dhicin qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka yage aan ku bilaabo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka General Biixi ayaa waxa uu hadda wajahayaa culays kaga imaanaya dhanka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya generaalka ayaana maalmihii dambe waxa uu hoggaaminayay howlgallo ciidamada xoogga dalku ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan gaar ahaan aagaga Maxaas iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolkaasi waxaa halkaas ku weheliyay howlgallada gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo isagu tuutaha u xirtay si meeshaasi ay gacanta ugu dhigaan ciidamada dowladda Soomaaliya General Biixi marka uu tegay goobtaasi waxa uu beddelay qidadii dagaalka isaga oo si toosa u hoggaaminayay ciidamada xoogga dalka isla markaana niyad ahaan moralkooda dhisay waxa uuna u sheegay in isagu uu kula sugnaanayo kulalana joogayo jiidaha hore ee dagaalka aysanna jiri karin cid gaar ah oo halkani ka maqnaata waxaana tegitaankiisu uu fursad weyn u abuuray ciidamada dowladda Soomaaliya ee militariga ah ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamo macawisleya oo waayihii dambaba gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo baaxad leh ka waday taasina waxay keentay in halkaasi ay tagaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedkaasi gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowa guud ahaanba dhinacyadani waxay tageen kadib markii howlgalka uu hoggaamiyey taliye Biixi isla markaana halkaasi laga arkay hore socod ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya balse tegitaankii wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur u tegey maxaasi aagageeda waxay ahayd dhibaato weyn oo soo wajahday ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugan kulan toosa oo looga hadlayay qaabka loo wajahayo dagaalkan waxaa isku afdhaafay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka waxayna isku afgaran waayeen qaabka loo wajahayo howlgallada taliyaha ciidanka dhulku waxa uu dalbaday in uu wasiirka gaashaandhiggu isaga si toosa ugu daayo qaabka loo wajahayo howlgalladan isla markaana aysan noqon karin kuwo fursad siinaya dagaalamayaasha Al-Shabaab balse wasiirka gaashaandhiggu waxa uu dalbaday in la joojiyo howlgallada hadda socda ayna ka warsugaan wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud kuna dhexmari doona ra'iisul wasaaraha laga talagelin doono mas-uuliyiinta ugu sarreeya Hirshabeellena dhankooda ay muujin doonaan abaabulka dagaalka generaalku waxa uu sheegay in hadda ay ku filan yihiin howlgallada gobolka Hiiraan isla markaana howlgalladan oo la joojiyo fursad weyn ay u abuureyso dhinacyada iyaga ka soo horjeeda ugu dambeyn General Biixi waxa uu ku adkaystay howlgalka inuu hoggaaminayo aysan jirin cid dambe oo laga sugayo tala ama loo istaagayo halkaasi waxaa dhacay in wasiirka gaashaandhiggu si weyn tan labadaasi uga soo horjeestay hadda waxaa halkaasi la geeyay generaalka hoggaamiya ciidanka xoogga dalka ee Odowa waxaana laga soo saaray isla markaana amar degdeg oo ah Muqdisho inuu ku soo laabtay la dul dhigay General Biixi taas oo ragaadin karta hoosna u dhigi karta howlgalladaasi iyo qaabka loo wajahayo General Odowa ayaa dhankiisa u arkay hadii howlgalladan si baaxad leh u hoggaamiyo inay ku dhici karto amarka ku dhacay General Biixi oo mar kale isagana la dul dhigi doono in Muqdisho dib ugu laabto waxaana si weyn isha loogu hayaa waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka marka Muqdisho u yimaado iyadoo sidoo kale ila xogaha ay tibaaxayaan
in laga yaabo in xilka qaadis lagu sameeyo maalmaha nagu soo aadan. Wasiirka badroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa hadda uu sheegay in gabi ahaanba ay baabi'inayaan heshiisyadii kala duwanaa ee ay gashay dowladdii uu hoggaaminayay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee dhanka shidaalka. Dowladdii madaxweyne farmaajo ayaa si weyn waxay ula dirirtay waddanka Kenya, waxayna gacanta ku soo dhigtay inta badan xeebihii shidaalku ceegaagay ay isku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, isla markaana sida girdarrada ah ay u sheeganaysay dowladda uu hoggaaminayo Uhuru Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta hadda waxa uu baneeyay State House-ka Kenya, waxaana hadda halkaasi ku fadhiyaa ninka dhowaan ku guuleystay doorashadii ka dhacday gudaha waddanka Kenya ee William Ruto. Arrinkan ayaa waxaa loo arkaa in dhankiisa siyaasad ahaan uu uga agdhow yahay dhanka Uhuru Kenyatta, isla markaana uu doonayo xeebahaasi in loo soo gacangeliyo dowladda Kenya. Haddase dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo, wasiirkeeda badroolku waxa uu sheegay in gabi ahaanba heshiisyadaasi ay baabi'inayaan, isla markaana mar kale ay shirkado kale la geli doonaan heshiisyo dhanka badroolka. Arrinkan waxaa loo arkaa in fursad uu siinayo waddanka Kenya, maadaama shirkadaha markii hore heshiisyada ay la gashay dowladdii uu hoggaaminayay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay ahaayeen shirkado waaweyn oo laga leeyahay waddamo reer Yurub iyo sidoo kale dhankaas iyo Mareykanka. Balse hadda heshiisyadaasi oo laga baxo isla markaana shirkado kale lala galo heshiisyo, waxay ka dhigan tahay in dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba loo soo weeraray doono dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenyana shirkadahan yaqaana xeebaha Soomaaliya iyo qaabkooda ay u adeegsan doonto in iyadu ay heshiis la gasho, ayna u saciido in shidaalkaasi ay soo saaraan. Tanina waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay wajihi karto qalqal dhanka dhaqaalaha iyo shidaalkaba, iyada oo culayskan hadda u arko ama yaraysanayo wasiirka badroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaase ila xogogaala ay tibaaxayaan in wasiirkan uu doonayo in lacaga kala duwan uu ka sameeyo heshiisyada isagu uu saxiixayo, isla markaana shirkada lacaga uu ka qaatay uu u gacangeliyo baaritaanka shidaalka Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxay hadda u muuqdaan kuwo la isku fahmi la'yahay qaabka loo wajahayo, dhinacyada ayaana wajahaya culaysyo kala duwan. Puntland waxay miiska soo saartay qodobo dhowr ah oo ay adag tahay inuu fuliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe loo daayo muddo kordhintiisa, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug aysan faragelin doorashooyinkooda dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqaalihii ka maqnaa Puntland tan iyo markii khilaafku uu kala dhexmaray iyaga iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadda uu gacangeliyo dowlad goboleedka Puntland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay in iyaga si gaara loogala tashto safarada uu galayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena arrimaha shidaalka iyaga ay ka wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in Jubbaland ay tahay dowlad goboleed ka baxsan Puntland dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ay wada macaamilayaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay sidaas la mid yihiin. Lacagaha ku maqan dowladdii madaxweyne farmaajo uu hoggaaminayay uusan isagu ogeyn halka ay ku baxeen, isla markaana uu hadda lagala xisaabtamayo inta dalka uu hoggaaminayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in safarada madaxweynuhu ayeen wax isaga gooni ah uuna dalka dhan ka dhexeeyo Puntland kaliyana aysan saameyn ku yeelanin, shidaalkuna ay gabi ahaanba dowlad goboleedyada kale ka wada hadli doonaan. Guud ahaan ba arrimahaasi qaabka uu wajahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ma soo dhoweyn, welina waxaa socda kulamo foolka fool ah. Guud ahaanba waxaa meesha laga saaray siyaasiyiinta labada dhinac ka socday waa dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland, waxaase laga yaabaa saacadaha nagu soo aadan inay ku soo biiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland. Warka warqaba TV-na waa intaasina.